أنا وأنا عبد الله يالكو سود بذا وركها بين مو تلفزيون كاس بي تي في بذا وركها وقود وركران أي واحد كمدا ياريا هنك عنك عاه يا مسعود عزيل أي واحد قود أفرج جارسية ودن كان سماريا طلنا نردا مقالة حضر أو كسو برجيسي بدلات لك بدليه سركالكا هالكاسي وقوم جعوان درود بتر على سماريا إيوه واللي بقى ترساسين مانتا كده عبي حتى كالقيبية كوريا دو بقوي إيوه كوريا دو كونفريد قضب داس إيوه قضب كل وفا فاسن وديار قروبا مرحبا دا وديار مركلة كسو دوادا ورك عاوة إذن لسو عسيوه أنيقواه عبر ساقكا هي مفتاح أين كوب اللاون مقالة حدر أو كميدا مامولكا كونفر قلبيت سوماليا هيا وحا إيدا لنجرة دا كسو هرجستين إن لقب الدلو سيركال كتنك أمنك أقابل سن دقمداسي واربحين أمورتا لحريرتا وحا إنوفا فاهينيا وريهين مختار حسن إبراهيم مختار كان بعوز قدوميها أمنك لنجرة دا أموية فارح إيه قبل كبكول إيه دقمدا حدر أيا كهد لي إن أي أدو القادن كرين إن لب الدلو قاشان لي مختار عبدالله محمد جيسي أسيقو كرد لأعيي إن أي كدن بيان حلبانا كترسن دولدا إن لب الدلو تاسو أي سورقال أهينين أسيقونا باق أدري دولدة كونفر قلبيت إيو فدرالك سوماليا إن أيسان لشاقين دونين نين ألا نينكي لغو بدلو غاشان لي مختار عبدالله محمد جيسي ميدي جرني كورنيل كستكوي لما بير مدوس رومس بلو شاقي هبلو لانكي لانكي سمك فايلي ميلين فضانة داري ويل بدلين لما بلو كدو ميدي غاني ورغديسة كوي تكو كالي كوي حتن كمباو ميليا حتن ميلو سيدين من كون سيدين حلواني حتى بحناك دي ديارت كالي حسارنا hatana kan abhe deegan kan ku raaytan riyaar hudur hoobno in horta dhibaatooyinka una dalkan una ka roogni ee tafadi maduna hamarni wala una ka koyni ogdin ku raaytan dhibaatooyinka hay muqtar maduna to koy muqtar geesay una mahabadan tali hatan tiro una mahabadan koonfur galbeed yeeshanti federaal ku koy koonfur galbeed ku koy soo diyaarinta saarinka koy riyaar hudur maska saan hoobs koy hudur shaqado ku qobdi shaqadu su ku qobdi dadka eedan la riqay ila riyaqeen eeda liin jeeladi may loogaaday in deegaankan in lankan samta biikor hadii saka dareer in may badalkan huro u doono tan yahay tii urudu bulshadu nus ku kooyeen may deegnaatana maalmo ku hor muqtar weel bedelay horta systemka dowladnimada ka faylata wal waqtiga liin deerna in la era niman xilbanaane ee yamay wada awoodahay war xilbaan igaashanaga mas ku gali xilbaan oo maybo walaay wax qabadka gobolkan bulshada ka faraxsantay ciidamadii maybo sanadka dub riday ciidamadii la hagaajiyay la dhisay maybo ay on qorayna hadii oo geeka abadaayaan xafiisay hadii baabajo garaahayaan oo ay leen lan ka meel la jeey hala kuwada ay leen deegan doorashadii kan baahaytay ma kooyana muqtar walaay deegankan ku suubi talihan ma argaana hadii maybo bulshada dib ka haye ma ku hadalana hadii bulshada maybo wal wanaagsan suubi dalki walan suubi ma ku hadalana laakiin to nasiib daru meelin fadaaneed daari muqtar way bedelay nasiib daruun taas eedan gurjeedna unaati wal bedelay malihiini muqtar wal bedelay kor shalay bedelada ka kooy hatan wal bedelay kor laakiin bulshada ay hudur walaa diidin may baa waqti walaan waaban dhawaayeen iyo meel hama gaade lankan waa wal bedelay maalmooley roog wal bedelay walaayaha ayaa taa bahaay markii may fadaan reer hudur hoobuneen un wala dantay un aqoonsana ku warhaytan al shabaab 45 km geeka mun bari galaay kiisiskin inka dambay balatin qaraha ku dhig waldhay ol dad la hanqobada oo inta maxkamad laha sura la erow al shabaab ahay ani kara haqaadi edaay sidaw inta muqtar kooyel heli taliya inta kooyel argi mootiyal meel arku ku soo masaakin ee tabar injeeti al shabaab inta habati qobsati 40 km lugu daba seedaw sarkaalkii gobolkan laan hel saari oo al shabaab aan hel saarti inta gobolkan may buwa usa ee walaal walaay galay walaa ku baha muntiso hasuuganka tala galay yaa soo wadala ku dili yaa talasheen hatan meel leeya xilbanaad waa mahsantaan tii orfadeen walka bedelay maan aragnay reer hudur hoobena lanka sarkaal al shaaha dil intii bedelaw taasan argaan lanka sarkaal al shaaha dil inii bedelaw reer hudur hoobena saasan argaan markaa may fadaane waxyaabahan oo una tu koonfur galbeed ku dheegahayna oo hatan leeyay may daawadi walas la bay hatan gaashaaniga la seedi leey un hanganiyeta may fadaana waxyaabahaas in walaay xaqiiqde lugu deeran may lana un hooba taliyahan la bedelay wal bedeli kor laakiin dad mucaarad ah dowladnimada fashilay fadaw baryay guraw baryaatan ma er doonaan dadkaat wal bedelay le
haddii baryaha al-shabaab deegaankan dhibaatooyin jeesata arga doonaa ma ku heshoodo doonaan meer ay inta telefishinada fadhiyaan ya meer doonaana gobolka Bakool wal malku qabna dawladda ka fashalanti hatan walaal ku qabaday may leeyna walaal ku qabaday halku nagado taas nasiib daru marka may fadaana xilbanaanada koonfur galbeed iyo wasiire madaxweynaha ka sare arantan inay wal ku qabadaan arantan inay wal ku qabadaan xiyaar xudur hamiineed ma bari galna dareen aan leen ku bari galna iyada fajar lankasta galbijay boorsi sir dhowdahay iyada fajar la mar doonay leeyin marka may fadaane bulshada reer xudur hoob u neena in arantan arannin faylam ah muqtaar uu ma difaahayn laakiin may difaahayn jirtaan Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya Mudane Hassan Ali Qayre iyo gudiga ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in hal dhinac loogu soo wada jeesto ka hortaga caabuqa corona iyo dhanka kale waxa uu sheegay in si wadajir ah loo qayb qaato dadadka ay fatahadaha ku dhuftey qayb ka mid ah gobolada dalka warbixin amurta la xiriirta waxa ay noo faahfaahinaysaa wariyaha Iqraan Jamaa Mahmud Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya Hassan Ali Qayre ayaa gudoominayay shir ay isugu yimaadeen gudiga ka hortaga xakamaynta iyo caabuqa coronavirus kulanka gudigu ku yeesheen dhinaca internetka ayaa diirada lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay fatahaadaha wabiyada ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka Hassan Ali Qayre ayaa xubnaha gudiga oo u badnaa golihiisa wasiirada ayuu ku amray in isku dhinac wado dadaalada xakamaynta faafitaanka COVID-19 iyo gurmadka loo sameeyay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay wabiyada iyo roobabka dawladda Soomaaliya ayaa ku mashquulsan sidii loo xakamayn lahaa cudurka coronavirus ee ku sii faafaya Soomaaliya iyo sidoo kale fatahaadaha ay sameeyeen qaar ka mid ah wabiyada oo saameyn ku yeeshay deegaano badan dhinaca kale Mas'uud Ozil oo ka mid ah ciyaaryahanada caanka ah adduunka ayaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey ama deeq raashin isugu jira 4 gaarsiiyey gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho marka la hanno eegto wariyaha Iqraan Jamaa Mahmud laacibkan ayaa kafaala qaaday 14 16,000 oo qof bisha Ramadaan kuwaas oo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan iyo Turkisha dhanka kale Mas'uud Ozil ayaa 90,000 oo raashin afura ugu deeqay Soomaaliya taasi oo lagu qaybin doono magaalada Muqdisho waxaanu lacagta ka baxayso cadadkeedu dhan yahay 80,000 oo gacanta ka saaray hay'adda bisha caas ee Turkiga madaxa bisha caas ee Turkiga ayaa wargeyska The Daily Sabah ee ka soo baxay wadankaasi u sheegay in sanadka oo dhan ay quudiyaan dad baahan waxaanu u mahadcelinaynaa muxsiniinta sadaqada ugu tabarruca ee la socda shaqadooda Kareem Kinik waxa uu yiri bisha caas ahaan waxaanu garab taaganahay kuwa baahan 365 maalmood ee sanadka dabcan waxaanu taakuladan uga mahadcelinaynaa qaran bixiyayaasha saaxiibadeena ee nala shaqeeya Ozil ayaa horay ula shaqeeyay hay'adda bisha caas ee Turkiga iyadoo markii uu guursadeen uu dhiibay lacag lagu quudinayo qoysas baahan xidigan caalamiga ee xulka qaranka Jarmalka ee asal ahaan ka soo jeeda Turkiga ayaa sanadkiiba sadaqa u bixiyay lacag lagu qiyaasay 2 milyan si kastaba Ozil ayaa dhawaan iska diiday inuu ogolaado in Arsenal ay mushaarkiisa ka jarto lacag dhan 12.5% oo ciyaartoyda kale ee kooxdu ogolaadeen hase yeeshee waxaa muuqatay in lacagtiisa uu adeegsanayo bixinta qaraanka diinta Islaamku jideysay ee uu Allah ugu dhawaanayo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa waxa ay saacisay kiisas cusub oo ah cudurka ama caabuqa coronavirus ee dowlad goboleedkaasi warbixin amurta la xiriirta marka la hanno eegto wariyaha Iqraan Jamaa Mahmud Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada dadka uu soo ridanayo cudurka faafa ee coronavirus ee deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda Dr. Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyay in baaritaan lagu sameeyay ilaa 20 qof isla markaana xanuunka laga helay 12 ka mid ah. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Puntland ayaa tilmaamay in 9 ka mid ah dadka laga helay cudurka COVID-19 ay rag yihiin, 3 kalena ay yihiin ween tirada COVID-19 ee Puntland ayaa haatan maraysa ilaa 23 ruux waxaana u gooriyooday xanuunka hal bukaan sida hore u shaacisay wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi dagaal ayaa ka qarxay dowladka magaalada Gaalkacyo dagaalkaas oo u dhaxeeya maleeshiya la ogeyn heebtooda iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland
warbixintaas markale anno eegto wariyaheena ikraan jama mahmud wararka naga soo gaaray gobolka mudug ayaa sheegay in xalay dagaal u dhaxeeyay maleeshiyaad kala taabacsan buldaan iyo galmudug uu ka dhacay gobolkaasi dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka qarxay deegaanka teerake oo dhaca galbeedka magaalada gaalkacyo ee gobolkaasi inta la xaqiijiyay ilaa 2 qofood ayaa ku dhintay dagaalka iyadoona ay ku dhaawacmeen tirayntaasi ka badan oo isugu jira dhinacyadii diriray iyo dadka shacabka ma jirto wali wax hadal oo ka soo baxay maamulka Buldaan iyo Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi xaaladda ayaa saaka degan waxaana bilowday dadaal nabadeed oo looga hortagayo xiisadaasi Isra Saaseen ayaa waxa ay maanta ka dhacday xuduudda ay wadaagaan dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi Isra Saaseentan ayaa waxa ay iimaaneysaa kadib 3 toddobaad kadib xilligii la waayay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo shalay baraha bulshada ama saxaafadda lagu arkay warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Cali Ibrahim Raage Cali Mallay ciidamada Kuuriya Waqooyi iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ayaa xaddi rasaas xoogan isku weedaarsaday xuduudda labada dal sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in kuwa Waqooyi ay rasaas ku soo fureen bar control oo ciidamadoodu ku sugan yihiin dibna ay ka jawaab bixiyeen ma jirto wax qasaaraha oo laga soo waramay dhanka Kuuriyada Koonfureed sida uu sheegay militariga dalkaasi wali wax war ah lagama hayo dhanka Kuuriyada Waqooyi xuduudda 250 kilometir ee labada dal ayaa ah tan ugu ciidamada badan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in ay xiriir la sameeyeen Kuuriyada Waqooyi iskuna dayeen in laga hortago in xiisadda ka sii darto rasaasan la isweydaarsaday ayaa timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in hoggaamiyaha dalkaasi ee Kim Jong Un uu bulshada ka soo dhex muuqday kadibna 7 toddobaad ay jireen warar lagu deerinayo xaaladdiisa caafimaad xuduudda labada Kuuriya ayaa waxaa ka buuxo miinooyin goobo ilaalo xindaabyo waxaana ku sugan qiyaastii 2 milyan oo ciidan oo labada dhinac ah kuwaasi oo daqiiqad kasta diyaar u ah dagaal labada dhinac ayaa dhowr mar rasaas isku weydaarsaday xuduudda labada Kuuriya ayaa waxaa ka buuxo miinooyin goobo ilaalo xindaabyo waxaana ku sugan qiyaastii 2 milyan oo ciidan labada dhinac oo ah kuwa daqiiqad kasta diyaar u ah dagaal labada dhinac ayaa dhowr mar rasaas isku weydaarsaday xuduudda sanadihii tagay labada Kuuriya ayaa farsamo ahaan xawli ka dhixiya dagaal kadib markii dagaalkii Kuuriya ee 1950-kii ilaa 1953 lagu hakiyay xabad joojin balse aan la saxiixin wax heshiis nabadeed ah iska hor imaatinkii ugu darna ayaa dhacay 2010-kii markii Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo ku soo garaacday xuduudda Kuuriyada Koonfureed halkaasi oo ay ku dileen 2 askari iyo 2 qof oo shacab ah ayadoo Kuuriyada Koonfureed ay ka jawaab bixisay intaas ayaan ku soo afbeerina warka habeenimo ee telefishinka SBTV intaan warkan war lamid aan ku kulmo doona bahda SBTV oo inila sidaas iyo nabadgelyo.